tartanka akadiska s b c ee bisha barakaysan ee ramadaan ayaa xalay si rasmiya loo daahfuray, waxaana isla xalay ku tartamay laba degmo. Wariyahayaga cabdiqani axmed maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. tartanka kadiska bisha barakaysan ee ramadaan oo ay daadisay warbaahinta s b c islamarkaana ay maalgeliso shirkada isgaarsiinta golis ayaa si rasmiya xalay loogu daafuray xarunta koowaada s b c ee magaalada boosaaso. tartankan oo hore u ahaan jiray xaafadaha puntland ayaa sanadka laga dhigay degmooyinka puntland, waxaana ka qaybgeli doona 16 degmo oo ka tirsan puntland. xaafadda furitaanka waxaa ka qayb galay duqa magaalada boosaaso cabdisalaan bashiir cabdisalaan, agaasimaha guud ee s b c maxamed deeq cabdallah, madaxa xiriirka dadweynaha iyo suuqeynta ee shirkada golis sheekh fa'aad maxamuud xaaji, gudoomiyaha guddida kadiska ee s b c abshar cadami, iyo xubno ka mid a guddida kadiska. agaasimaha warbaahinta s b c maxamed deeq cabdallah ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixinaya muhiimadda tartankan iyo sanadka qaabka loo bedelay. taasi waxa weeye anagu waxaan dirnay oo shirkada golis ay u dirtay dhammaan bashacabka puntland ee adeega isgaarsiinteeda isticmaalaya fariin. fariintu waxay gaartay mujtamacii ugu badnaa ee puntland ee watay gsmka golis, dadkii kasoo jawaabay oo sidii nidaamka aan u marsiino ahaa in qofku isa soo diiwaangeliyo nala soo xiriiro ayaanu diiwaangelinay. runtii intii marka waqtigu ka dhacay ama aan suurtogelinna umay suurtogelin, lakiin degmooyinka puntland intan way ka badan yihiin. fursada sanadada dambena waa rajeynaynaa inaan intan ka badino. anaguna waxaan xoogaa tirada usoo koobnay in maadaama sanadka marka ugu horreysa degmooyin uu yahay inaan laftigeena la qabsiga iyo diyaar garowga iyo sida degmooyinka laisugu xiri lahaa waxaasoo dhan ee ka shaqayntooda ay noo hagaagto. madaxa suuqeynta ee shirkada golis sheekh fa'aad maxamuud xaaji ayaa dardaaran u jeediyay ka qaybgalayaasha tartanka. waxaan leeyahay degmooyinka hadda tartamaya barnaamijka ha laga daayo xamaasadda, ha laga daayo qabyaaladda, yuu noqonin xifaaltan iyo annagaa badinay iyo degmada iyadaa qaaday iyo kulli degmooyinka degmooyinkeenni waa. gudoomiyaha degmada boosaaso cabdisalaan bashiir cabdisalaan oo si rasmi ah u daafuray tartanka waxa uu shirkada golis iyo sidoo kale s b c ku amaanay doorka ay ka qaataan inay tartamo u qabtaan dhallinyarada, islamarkaasna ay ku baraarujiyaan muhiimadda waxbarashadu ay leedahay. waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guddiga ee kadiska. run ahaantii marka inta badan dadku idaacadaha baa laga dhegeystaa, mar alaal marka s b c dhegeysanayso waxyaala caanka ku taha waxaa ka mid ah maxamed deeq oo wuxuu leeyahay guddiga, marka waa ku faraxsanahay gudoomiyaha guddiga aan saaxiibanahay abshir cadami iyo xubnaha kale oo guddigaba idin ahaantiin bu ina bogaadinayaa shaqadan adag aad muddada soo wadeen, waan ina ku dhiirigelinaynaa. waxaa kale oo aan aada u bogaadinayaa shirkada isgaarsiinta ee golis, run ahaantii in wax walba oo la qabanayo khayri ah iyo wax walba oo wanaagsan iyo wax walba oo ka qayb qaadanaya dhallinyarada iyo isdhexgalka iyo aqoonta iyo koobcintaba inay dowrka intaa leeg ee ku yeelato golis mar walba saa uga dhex muuqato iyadana waa ku bogaadinayaa. furitaanka tartanka ayaa xalay lagu daafuray degmooyinka caluula iyo carma oo ka tirsan gobolka bari iyo gardafuu, waxaa natiijada degmooyinkan ay kala heleen ku dhawaaqaya abshir cadami oo ah gudoomiyaha kadiska warbaahinta s b c. caawa tartankii koowaad wuxuu dhex maray labada degmo ee caluula iyo carma oo ka kala tirsan gardafuu iyo bari. 12 su'aalood buu ahaa tartanka keliyaana jiray, degmo walbana waxay xaq u lahayd in 6 su'aalood la weydiiyo, waana la weydiiyey. degmada caluula 6-deedii su'aalood 3 ka mid a way ka jawaabtay, 3-na way hareer martay, halna way ka faa'iidaysatay, halkaa waxay ku heshay 7 dhibcood. halka degmada carmo 6-deedii su'aalood ba aanay ka jawaabin halka faa'iidaysiya, laakiin ay nasiib u heshay iyadoon 1 dhibic bay halkaa ku heshay. caawa guushu waxay raacaysaa tartankan dhacay degmada caluula oo halkaa ku heshay 3 dhibcood. tartanka kadiska ee la daafuray ayaa noqonaya kii 13-aad oo si xiriir ah oo warbaahinta s b c u qabato, waxaana uu hore u ahaan jiray 24 xaafadood oo ka tirsan puntland, halka sanadkan loo bedelay 16 degmo oo ka tirsan puntland. cabdiqani boos s b c boosaaso.